kusoo dhawaada warka fiidnimo sida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar kombelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xuk xasaasi ah musharaxiinta mucaaradka oo shir kale oo xasaasi ah isugu yimid isla markaasina arrin culus ka soo saaray midowga musharaxiinta soomaaliya ayaa xal isugu yimid wejigii labaad ee shirka musharaxiinta oo lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa xaaladda waddanka iyo maaraynta marxaladaha doorashooyinka dalka shirka oo guddoomiyaha midowga musharaxiinta sheekh shariif sheekh axmed guddoomiyey waxaa sidoo kale looga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo raadraaca go'aamadii lagu xusay warmurtiyeedkii midowga uu ka soo saaray shirkii lixda cisho uga socday magaalada muqdisho afhayeenka midowga musharaxiinta mudane ridwaan xirsi maxamed ayaa faahfaahiyey qodobada looga hadlay shirka midowga musharaxiinta soomaaliya xalay uga furmay magaalada muqdisho waxa uu sheegay in shirka uu ku soo booqday madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor isla markaasina ay ka wada hadleen arrimo dhowr ahi oo ku saabsan doorashooyinka iyo doorka galmudug waxa uu tilmaamay in galmudug ay u sheegtay in ay diyaar u tahay xoojinta geeddi socodka soomaaliya isla markaasina ay raadin doonto xal waara oo laysugu keenayo madaxda filla soomaaliya iyo mucaaradka isla markaasina doorasho wada ogol ah halkaas lagu qabto si kastaba ha ahaatee musharaxiinta ayaa weli wada kulamadooda isla markaasina ka arrinsanaya xaaladda dalka filla soomaaliya oo dhagaha ka furaysatay qayladaanta kasoo yeeraysa musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale xog xasaasiya guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee heer federaal oo war cusub soo saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maanta soo saaray war saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii uu qabsoomay tan iyo markii uu guddiga doorashooyinka si caadi ah u bilowday xilli ay ka maqan yihiin xubnaha jubbaland iyo puntland isla markaasina aad loogu muransan yahay guddigaani oo khilaaf xooggan uu dalka galayo war saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga ay u suura gashay dhammaystirka qodobo kale ah kow tababarka guddiga hirgelinta doorashooyin dadban guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka soomaaliland iyo banaadiriga labo qabyo qoraalka xeer hoosaadka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal saddex xeerka hufnaanta doorashooyinka oo tilmaamaya sida ay doorashooyinka u dhacayaan sida diiwaangelinta loo sameeyo iyo shuruudaha laga rabo dadka tartamaya iyo codbixiyayaasha afar xeerka odayaasha dhaqanka bulshada rayidka ahi iyo ergada doorashada shan xeerka habraaca diiwaangelinta ergada sidoo kale war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guddiga uu hadda gacanta ku hayo samaynta shuruudaha habraaca jadwalka doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo habraacyo kale oo muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka soomaaliya guddiga ayaa sidoo kale xusay in shirarka guddiga ay soo xaadirayeen kooram gaaraya labaatan xubnood oo ka mid ahay shan iyo labaatan ka xubnood ee uu digreeto ku magacaabay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble afartii nofeembar ugu dambeyntii war saxaafadeedka guddiyada ayaa lagu sheegay in xubnaha guddiga ku matala puntland iyo jubbaland ay diideen inay ka qayb galaan kulamada ayagoo taasi shuruud uga dhigay inay fasax ka helaan maamuladii soo magacaabay oo kale ah puntland iyo jubbaland qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta oo xaqiiq noqotay in doorashada soomaaliya ay wajahday dib u dhicii ugu horreeyay jadwalka doorashooyinka ayaa waxaa ku xusan inay maanta ahayd in la bilaabo doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka taasi oo aanan dhicin dhanka kale guddiga ayaa waxaa weli ka maqan xubnaha matalaya maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland taasi oo su'aal gelinaysa go'aan kasta oo halkaasi ka soo baxo maadaama guddigaasi uu qabyo yahay si kastaba ha ahaatee xilli mucaaradka ay shirsan yihiin ayaa iminka guddigaani waxa ay soo saarayaan jadwalkii doorashooyinka howshoodii ayay si toosa u gudagaleen taasi ayaa meesha ka saaraysa in beesha caalamka iyo khayladaanta mucaaradka ay farmaajo iyo fahad yaasin dhag jalax u siinin isla markaasina dalka ay si toosa u boobayaan isla markaasina ay doonayaan in qoryaha la isku qaato xog xasaasiya jadwalkii doorashada ee golaha aqalka sare baarlamaanka soomaaliya oo gebi ahaanba fashilmay waxaa dibdhac uu ku yimid jadwalkii doorashada ee xildhibaanada aqalka sare ee horey loo soo saaray kadib heshiiskii siyaasadeed ee ay dhowaan muqdisho ku gaareen dowladda dhexe dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir qorshaha ayaa ahaa in kowda diseembar ee oo maanta ahi in ay dowlad goboleedyada dalka ka bilaabaan doorashada xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya aqalka sare balse fashil ayaa ku yimid jadwalkii hore loo shaaciyey sida u muuqata ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo loo qaaday dhaqangelinta jadwalkaasi oo lagu caddeeyey
in doorashada aqalka sare ay dhacayso 10 ilaa 12 bisha December. Waxaa loo asteeyey doorashada aqalka sare 10 December ilaa 12 December 2020, doorashada xildhibaanada golaha shacabka 10 ilaa 27 December 2020, doorashada guddoonka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo asteeyey 10 Janaayo ilaa 8 Febraayo 2020. Sababta ayaa waxaa lala xiriirinayaa khilaafka ka taagan dhismaha guddiyada doorashooyinka dalka oo ay walaac ka muujiyeen hogaamiyaasha mucaaradka intooda badan. Sidoo kale, arrinta labaad ee dib u dhigtay jadwalka doorashooyinka ayaa ah in aysan weli maamulada Jubbaland iyo Puntland soo magacaabin guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, kuwaas oo mas-uul ka ah doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, dib u dhaca ayaa saameyn ku yeelatay doorashada 2020 oo horey jadwalka loo soo saaray, waxaana weli jira ismariwaa xooggan oo ka taagan hannaanka loo marayo guddida doorashooyinka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halka ay ku biyashuba doonto. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey cillad ku timid diyaarad ay la socdeen madaxda ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa cillad ku timid diyaarad ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ku sii jeeday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkaasi. Diyaaradda oo ka soo ambabaxday magaalada Jowhar ayaa cillad dhinaca matoorka ahi ay ku qabsatay hawada, waxaana ay siday wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cabdixakiim Luqmaan Maxamed, isla markaasina uu qayb ka ahaa wasiirka amniga maamulkaasi Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda uu si degdeg ah duuliyaha ugu soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u xaqiijiyey jiritaanka warkan, iyaga oo shaaciyey cilladda ay ku timid ay ka mid tahay matoorada diyaaradda. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay diyaarad kale ka qaateen garoonka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigani ayaa ku socdo Baladweyne si ay uga qayb noqdaan xalinta xiisadda ka taagan gudaha magaaladaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin ah oo laga bixiyey shilkaasi, balse ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay cilladda ku timid diyaaradda. Madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa inta badan isticmaala diyaarado marka ay tagayaan degmooyinka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maadaama inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ay go'doomiyeen magaalooyinka deegaanada uu ka arabiyo maamulkaasi. Dhinaca kale, shir looga hadlaya amniga oo magaalada Muqdisho ka furmay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa guddoomiyey shir weynaha isuduwinta amniga kaasoo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa sidoo kale looga hadlaya arrimaha cadaaladda, kaas oo ay ka qayb galeen wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda maamulada dalka, iyadoo inta uu socdo lagu falanqayn doono xaalada ammaan ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay sugidda ammaanka iyo sidoo kale dhismaha ciidan booliis Soomaaliyeed.